gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulla ee cirro oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland waxa uu ka hadlay muranka ka taagan xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland waxana uu sheegay in aanu xisbiga wadani aqbala haynin labada xubnood ee uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliland sidoo kale waxa uu sheegay in ay hakiyeen xubintii xisbiga wadani uga qayb gali lahayd komishanka doorashooyinka qaranka waxana uu madaxweynaha Soomaaliland ku eedeeyay in aanay ka go'nayn in uu dalka doorasho ka qabto waa uu sida uu hadalkiisa u dhigay waxana uu gudoomiyaha u sheegay 27kii July 2019kii waxay shacabiga reer Soomaaliland u ahayd maalin farxadeed sababtu waxay ahayd waxa maalinta qasriga madaxtooyada lagu saaxay heshiis ay kala saaxdeen axsaabta qaranka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland heshiiskaas oo ay ku dhexdhexaadiyeen beesha caalamka nuxurka heshiiska wuxuu ahaa in la soo afjaro murankii komishanka iyo arrimaha doorashada ee socday muddo sannad iyo badha waxaana heshiisku ahaa in la dhiso komishan cusub lana beddelo komishankii hore baarlamaankana la geeyo mooshin ka dhigaya komishanka xubnihiisa 9 xubnood shacabiga waxaa gashay rajo weyn iyo nayaayir in murankii komishanku dhammaaday lana qaaday dariiqii doorashooyinka ku qabsoomayeen hase yeeshee nasiib darro shacabigu aad uga dhereegsan yahay in muuse jidgooyo u galay mooshinkii sidoo walba caanka ku ahaa jidgooyooyinka jidgooyadaasna ay ku dhimatay oo ku dhintay mooshinkii baarlamaanka ku socday isagoon gaarin halkii uu ku socday hase yeeshee anigu tixgelinayna axsaabta qaranku doorashooyinku inaanay dub u dhicin waxaa labada xisbi qaran wada tashi dheer kadib ku ogolaadeen inay doorashooyinka ku galaan 7 xubnood oo cusub 9 xubnoodna loo daayo komishanka soo socda inuu dhammaystiro iyadoo laga duulayo heshiiskaas waxaa muuse u soo qoray axsaabta warqad 25kii bishii 8-aad iyo golaha guurtida warqadaasu kaga codsanayo inay soo magacaabaan xubnihii komishanka cusub ee bedelayay komishanka muddo xileedkiisu dhammaanayo axsaabta qaranka ee wadani u celiyo golaha guurtidu iyagoo u hoggaansamaya heshiiskaas iyagoo tixgelinaya warqadda uu soo qoray muuse waxay soo magacaabeen xubno cusub golaha guurtidu soo magacaabay 2 xubnood oo cusub xisbiga wadani xubin cusub buu soo magacaabay xisbiga u cidna xubin cusub buu soo magacaabay mar labaad nasiib darro isagoo jabinaya heshiiskii uu saxeexay muuse waxa uu soo magacaabay xubin ka mid a xubnihii muranku ka taagnaa ee komishankii hore ee lagu heshiiyey in la bedelo dhanka kale gudoomiye cirro hadalkiisa sii wata waxa uu madaxweynaha Soomaaliland muuse biixi cabdi ku eedeeyey inuu dana gaara kaga mashquulay howlaha ay shacabku u doorteen iyadoo ay dayacan yihiin xilalkii loo igmaday muuse oo ay ka mid ahaayeen sugidda amniga kobcinta dhaqaalaha shaqa abuurka adeegyada bulshada ayaa waxaa soo baxaysa maalin walba inuu ku mashquulsan yahay madax muuse ganacsi gaar ah iyo dhulboob dadka shacabiga isku haystaan oo ugu dambeysay dhacdadii shalay warbaahinta ka baxaysay ee aynu maqlaynay baroorta
hooyooyinka iyo umulaha iyo cabashada joogtada ah ee dadku muujinaya. Xisbiga Wadani wuxuu diyaar u yahay inuu hormuud ka noqdo qabashada doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka marka la saxo gefka sharci iyo ku tumashada heshiiska axsaabta qaranka. Waxaan ugu baaqaynaa golaha wakiilada inay u kacaan mas-uuliyadda ka saaran toosinta gefka sharci iyo maamul ee ka yimaada xukuumadda ama fulinta. Muuse waxaan u sheegaynaa in dulqaadka shacbigu uu xuduud leeyahay, dalkana aanu ka yeeli karin sida uu isagu doono.